assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh daawadayaal dhageystayaal ku soo dhawaada Liban show oo toddobaadyo walba aad kala socotaan televisionka qaranka Soomaaliya iyo waliba gobolka Minnesota TV-yada MTN ka iyo waliba channel 16 daawadayaal dhageystayaal toddobaad walba Liban show waxaanu ku soo qaadanaa waxyaalo bulshada Soomaaliyeed oo xiiso galiya han noqoto dhanka fanka iyo suugaanta siyaasada heesaha iyo waliba barnaamijyo idin xiiso galiya iyo waliba horumarka jaaliyada Soomaaliyeed ee ku gaareen dalkan Mareykanka. Toddobaadkan Liban show waxaanu ku soo qaadan doonaa hadii ee bayrado barnaamij gaar ah oo laga hadli doono hadii ee bayrado oo dhamaantiin aad ka wada faa'iideysan doontaan. Sidee loo heli karaa sinaan oo wada guriyo loo kareysan karaa? Sidee dadku guriyaha u kareysan karaan isla markaasina ay dadku la sinaan karaan? Abdullahi Hassan Ganey oo ah maamulaha barnaamijkan ayaa nagu soo booqday studiyaheena televisionka qaranka iyo waliba Liban show. Barnaamijkaas oo aanu ka hadli doono sida dadku ay guriyaha u kareysan karaan, sida la socotaan dad badan ayaa dhibaato badan ku qaba guriyaha kiradooda iyo waliba qaar baan aqoonin ruulalka ama sharciyada loo maro, qaar baa ka baqa landlordka maxay isleeyihiin haddii waxaan aad samaysid xaq uma lihidayaa ama lagu dacweeyaa. Amurahaasi ayaanu ku soo qaadan doonaa ku falanqayn doonaa barnaamijkeena. Abdullahi Hassan Ganey waxa uu madax ka yahay ama uu ka shaqeeyaa waliba. Abdullahi Ganey wuxuu ka shaqeeyaa hay'adda la yiraahdo TPT ama ECHO, waa TV oo runtii bulshada Soomaaliyeed iyo waliba gobolka Minnesota aad loogu yaqaan. Barnaamijkan asaga ayaa maamula ka ah oo aan ugu darnay sidee loo sami karaa dadka guriyaha kareysanaya. Marka hore ila soo dhaweeya Cabdullaahi, marka hore ku soo dhawee Liban show. Aad iyo aad u mahadsan tahay Liban, waan dhowahay. Muxuu ahaa hal meel baan rabaa in aan saxo. Barnaamijkan aan maanta ka sheekayn doonaa la yidhaa fair housing ama sidii si cadaalad ah oo siman dadku guryo ugu heli lahaayeen, dadko dhan si siman guryo ugu heli lahaayeen. Maaha barnaamij aanu aan maamulo, laakiin dadka organizationada ama hay'adaha ka shaqeynaysa ayay hay'adaydu ka mid tahay. Marka ana TPT ECHO ayaan ka ahay waxa loo yaqaan cultural outreach and project manager oo ah maamula barnaamij. Laakiin khaasatan maaha barnaamijkani ku aan maamulo anigu, laakiin waa ku aan hay'ada badan ka wada shaqeynayna. Marka hore waxaan jeclaan lahayn waa maxay shaqada aad u qabatid TPT-gu iyo TPT iyo ECHO, hagee iska soo galan balna waa waa su'aal aad u wanaagsan. Intaanan shaqadan u qabto ka hadal, waxaan rabaa inaan wax ka taabto TPT muxuu yahay, ECHO maxay tahay. Sida adigu dabcan garanayso ama dad kale oo badanba ay garanayaan, TPT waa television weyn oo ku yaalla muxuu ahaayey waddankan Mareykanka, gaar ahaan gobolkan aynu ku noolnahay. Waxa weeyaan televishinkaasi ujeedadiisa koowaad ee loo abuuray ama uu ku hirgala mishinkiisu waxa weeyaan sidii dadka loo iyo bulshooyinka loo xoogeyn lahaa iyadoo la isticmaalayo awoodda ama baawarka media, iyadoo la isticmaalayo awoodda saxaafadda, iyadoo la isticmaalayo sidii dadka noloshooda iyo bulshooyinka loo xoogeyn lahaa buu ayay ujeedadiisa koowaad tahay. ECHO waxa weeyaan waa laan ka mid ah TPT. ECHO iyadana ujeedadeeda ay ku hawlgashaa waxa weeyaan sidii loola shaqeyn lahaa bulshooyinka kala duwan. Bulshooyinka kala duwan maxaan uga jeedaa waddankan aan ku noolahay, waxaa ku nool community ama bulshooyin aad u kala duwan oo wadamo kala duwan kasoo jeeda, oo afaf kala duwan ku hadla, oo midabo kala duwan leh, oo diimo kala duwan haysta. Dadkaas in la ixtiraamo kala duwanaashahoodu waa muhiim. In haddana ummad ahaan ay wada jiraan oo ay wada shaqeeyaana waa muhiim. Sidii markaa dadkaas loo caawin lahaa, loogu abuuri lahaa barnaamijyo ka caawiya inay noqdaan dad caafimaad qaba, inay noqdaan dad waxtar leh, inay noqdaan dad guuleysta, sidii loola shaqeyn lahaa dadkaas. Aan inta badan baa inaan luuqadoodu ahayn, luuqadoodu ku wadaana af Ingiriisiga ahayn, bulshooyinkaas sidii loo taageeri lahaa ayay hadafkoodu tahay ECHO. Marka halkaasaan waxaan ka ahay aniguna cultural outreach and project manager weyn tahay tokaygu. Waxaan la shaqeeyaa oon qaabilsanahay community-ga sida Soomaalida, Hmong, Latino community-gaas luuqadaha kala duwan ku hadlayn af Ingiriisigu luuqadoodu koowaad ahayn baan ku shaqalay aan la shaqeeyaa. Markaas waa saas weeyaan ECHO TPT. Aad baad u mahadsantahay Cabdullaahi. Marka
maxaa warbixinaga sii barnaamijkan oo aad maanta aad wadaan marka muxuu sana xambaarsan yahay barnaamijkan een barnaamijkan aan maanta wadno waxa la yiraahdaa een muxuu ahaa fair housing een fair housing macnaheedu waxa weeyaan inay dadko dhane helaan marka guri la raadsanayo wadankan dhibaatooyin badan inkastu wada wanaagsan yahay hadana dhibaatooyin badan ba ka jira waa la isunsuriyadeeya diin baa la isku riixi karaa dhaqaale la isku riixi karaa waxa la isku riixaa kalar baa la isku riixaa een hadana waa inay dawladdu in haday tahay heer federaal haday tahay two state ba ay sameysaa siyaasad in dhibaatooyinka jira xallinaysa oo dadka la unsuriyadeeyo unsuriyadnimada meel ay kaga baxsan karaan wayna helaan in fair housing wuxuu ka mid yahay in muxuu ahaayay sharciyada iyo barnaamijyada loogu talagalay dadku inaan lagu kala midabto koorin markay guriyaha kareysanayaan inuu qof walba xaq u leeyahay meel bad qabta oo nabad ah oo fiican oo caafimaadkiisa ku badbaaday inuu ku noolaado in fair housing taas ku saabsan yahay waa barnaamij ballaaran oo muxuu ahaayay afaf kala duwan lagu heli karo marka hadda waxaa loo soo gudbinayaa dadka aan luqadooda kooda ayna afso in af-ingiriisiga ayna ahayn in barnaamijkaasi wuxuu ku jiraa in macluumaad fara badan oo aad lagu soo shaqeeyo ballaaran weeyaan maanta inagu macluumaadkiisi qoto dheer uma gelayno waxaynu taataabanaynaa uun qodobada uu ka kooban yahay waxaynu dadka u tilmaamaynaa halka ay isagoo buuxa ka heli karaan marka muxuu hayay barnaamijkan wuxuu sharaxayaa fair housing oo maxaa tahay oo saan u sharaxay ah inay dadku sinaansho ay ku helaan meel ay degaan wuxuu sharaxayaa sidii loo heli lahaa waxa loo yaqaan affordable housing oo ah dadka aan income koodu ka hooseeyo halkii loogu talagalay aan isku bixi karin nolosha qaaliga ah ee muxuu hayay meelaha ay ku nool yihiin inay helaan guryo low income ah oo intii iyagu awoodaan laga jaro inta kalena laga bixiyo marka sidee lagu helaa kuwaas waxaan kaloo aan ka hadli doonaa maanta qofka guriga kareysta xaq buu leeyahay xuquuq iyo waajibaadna waa laga rabaa oo lagu leeyahay qofka guriga kareynayana isna xaq buu leeyahay waajibaad iyo mas-uuliyadna waa laga rabaa marka waxaanu taaban doonaa maxay yihiin labada xaq maxaa laga rabaa qofka guriga degan ee kareystay maxaase laga rabaa qofka guriga kareeyey ama ha noqdo qof isagu gurigiisa u lahaa kareeyey ama ha noqdo kambani maamula ama ha noqdo guryada ay dowladda leedahay ama dowladdu maamusho ha noqdo cid kastaa maamulka guriga ha yeelata muxuu xaq sharcigu siiyaa dadka guriga maamula ama leh maxaase ay xaq leeyihiin dadka guriga degani intaasan taaban doonaa tusaale haddaanu dadka yara tusna qaar ba laga yaabaayo xuquuqdooda aysan fahsanayn maxay noqonaysaa isleedahay qofku in midabta koor lagu wado ama xuquuqdiisa oo guriga kiradii ama landlordka isku laayihiin tusaale ahaan haddaad kusoo qaaday cabdulaahi tusaale ahaan muxuu ahaa waa sana sheegayo qofba waajibaad iyo ayuu sharcigu siinaya ayaa xaq tusaale ahaan muxuu ahaayay qofka waxaa marka horeba laga rabaa oon kula talana ku dhiirigelina in uu fahmo qofka markuu guriga degayo waxay kala saxeexdaan contract iyo waxaa la saxeexaa waraaqaa la kala saxeexaa ku qorantay waa heshiis waa wixii qofka ay u dhexeeyey qofka guriga kareeyey inuu horta kuwaa fahmo kuwaasi dadka midabna ma kala sooraan waa warqad waa sharci qoran indhama laha inuu kuwaa fahmo wuxuu xaqa u siiyey xaqa uu leeyahay kuwaa ku qorana kuwaa ku cad inuu fahmo barto hadduu isugu akhrisan karaa akhristo haddaanu akhrisan karin cid kale u akhrisan karta uu u geysto lala fahmo xaqa uu halkaa ku helo markuu garto buu garan karaa inuu qofkani midabta koorayuu dulminayo iyo inaanu dulminin because markaad xaqaaga taqaano markaad xaqaaga kuu diido iyo markaanan kuu ogolayn waad kala garan kartaa marka waxaa waajibka u yahay in muxuu ahaa in uu xaqaa qofku helo waxaa kaloo iyana muhiim ah inuu qofku isaguna waajibaadka lagu leeyahay uu ka soo baxo guri baad kareysatay keligaabaa ku qoran haddaad dad kale dejisood ka sii ijaarto waa sharci darro markaad u sharci darro samaynaysana waxay in badan kaa hor istaagtaa in adna haddii sharci darro lagugu sameeyo aad iska celiso because inaad fashilanto ama lagugu qabto taadeed qarinaysa aad ka baqaysaa marka hore inaad u raacdo sharciga kadibna aad la xisaabtanto qofka guriga leh inuu isna sharciga raacayeen kale cabdulahi marka barnaamijkan ma deegaan gooni ah sax ayaa loogu talagalay marka barnaamijkan imise dadku meelo farfog bay kala degan yihiin sax barnaamijkan
waxa loogu talagalay si guud buu u hadlayaa barnaamijkani gartay ee waxa taayo magaalooyin kala duwan baa jira waxa jira kaawniyo iyo degmooyin kala duwan baa ay jira ee laakiin barnaamijkan wuxuu si guud u hadlayaa waxa si guud sharciyada qaabilsan ee state kan ku nool Minnesota gobolka Minnesota ayuu guud ahaan qaabilsan yahay marka waa Minnesota oo dhan weeyaanay ma aha magaalo gaar ah laakiin wixii magaalooyinka gaarka ah ay ku kala duwan yihiin in dadku waxay la xiriiri karaan in muxuu hayay in meelaha magaalo kasta ama county kasta waxay leedahay meel gaar ah oo guriyaha iyo shuruucdooda qaadisan in marka kuwaas in muxuu hayay la xiriiri karaan in barnaamijkan waxa loogu talagalay in guud ahaan dadka oo dhan oo gobolkan degan buu qaabilsan yahay laakiin maadaama maanta af Soomaali ku hadlayno in waxa khaasatan oo kan aynu maanta duubayna uu la hadlayaa dadka Soomaalida ah in echo na waxay la hadashay san hor ku sheegay in dadka immigrant and refugee communities oo ah in muxuu ahaayay dadka u soo barakacay wadankan ama qaxoontinimo ku yimid ee ku cusub in markaas in muxuu ahaayay dadkaasi la hadashay dadkaas oo barnaamijkan ku saabsan yahay in waxaan ku duubi doonaa luqado kala duwan sida Soomaali oo ah in maanta Spanish wala duubi doonaa iyo Hmong in marka communication walba uu heli karo marka uu heli karo ay ku saabsan tahay in marka wuxuu ka hadlayaa uu in muxuu aha in labada xidid baa ka dhaxeeya in qofka guriga kareeya iyo qofka in guriga kareysanaya in qofka guriga kareystay wax xaq loogu leeyahay inuu guriga nadiifiyo wax xaq loogu leeyahay inuu soo report gareeyo soo sheego hadii guriga wax ka xumaadaan aan waxa xaq loogu leeyahay inuu in ka in haday wuxuu yihiin soo report gareeyo inuu kirada ama ijaarka in si in waqtigeeda uu ku bixiyo aan waxaas u dhanba looga fadhiya qofka guriga kareeyana waxa looga fadhiya inuu markuu cabasho ama report soo muujiyo qof guriga degani inuu si on time ah uga jawaabo cabashadaas si waqtigeedii ku fadhida inuu uga jawaabo cabashadaas wax ka qabto inuu guriga dayac tiro inuu dib u habeyn ku sameeyo inuu ka dhigo deegaan ama meel lagu caafimaad qabi karo inuu ka dhigo meel lagu badbaadi karo uu ka dhigo in inuu u hoggaansanaado shuruucda iyo qawaaniinta uu yaala in kala qabto qofka kareysta iyo qofka kareynaya inuu kuwa u hoggaansanaado in haduu markuu qofka ka guuro uu deposit-ka ama deebaajiga laga hayay uu u celiyo isagana xaqaas oo kale lagu leeyahay labada xaqna waxa loo baahan yahay la miisaamo oo haduu qaybi ka soo bixi weeydo xaqa lagu leeyahay in waxa dhaca in isku dhac baa dhaca qalad baa dhaca in waxba qaldama marka labadaasan in ma sharaxay barnaamijka marka halkay dadku ay ku heli karaan macluumaadkaasi badan ama barnaamijkaasi ay dhigi karaan layle bal aan raadiyo dadku xaqay kareysan karaan marka aan lahayn in waa run oo in barnaamijkan aan maanta duubayna waa barnaamij gaaban in waxa laaliyo macluumaadka uu xambaarsan yahay fair housing ma aha waqti aan ku gudbin karno in wuxuu hardhac u yahay inuu tilmaamo u yahay in waxa la heli karo nooc ay yihiin iyo halka laga heli karo in waxa laga heli karaa in muxuu ahaayay website-ka waxaan jecelahay inaad ku soo qori doontaan shaashada in house linking oo ah in houselink.org ama houselink.org in halkaas laga heli karaa waa maxay fair housing halkaas laga heli karaa waa maxay affordable housing halkaas laga heli karaa xuquuqaha kala duwan ee inta yar ka daabtay ee u dhaxaysa kareystaha iyo kareeyaha in sidoo kale dadku waxay ka heli karaan kaasi waa heir estate dadka kale ay rabaan inay si gaar ah kaawnigooda ama magaaladooda wax qusaya ay rabaan waxay la xiriiri karaan in local ama ba in housing authority ga local ka ah ee magaaladooda ama ba kaawnigooda ay qusaysay la xiriiri karaan aan sidoo kale waxay dadku booqan karaan tbt.org/echo in oo ah in muxuu ayay iyaguna website-kayaga oo macluumaad aad u fara badan ay ku jiraan oo kan affordable housing ku kamid yahay fair housing ka guud ahaan uu kamid yahay macluumaad kale oo in muxuu ayay aad u caawinaya dadka in muxuu aha luqadooda koowaad aanay af ingiriisiga ahayn oo afaf badan ku baxayo af Soomaali iyo af Spanish af in muxuu ayay afaf aad u fara badan ay ku jiraan uu ka heli karo halkaana waa laga heli karaa in marka dadka waxaan ku dhiirigelinaynaa inay booqdaan halkaas oo ay kala soo baxaan macluumaad ku jira. Ee marka dadku gaasatan Soomaalida hadaan la hadlayno macluumaadkaasi badan ee ayagoo af Soomaaliyana ee website-ka website-ka si gali karaan website-ka shaashada ku soo qori doontaa in halkaas si gali yaan in muxuu aha
وهكذا دعوة ديال دقيستيال ولي واحد نبرت معك جدنا ورئيسي رنتي غيسه بدنا أو رنتي برشاد الصوماليين عم في ليه هنا يكفى إذا يسندونان إن برنامج كان أو هاوسين إن أو لغو تلاجلي سنان سدد كوي ولا سنانا سنادان إن كلا دوا ده يولي با شروعية لغة ربع قفك كريستا يقفك كله أو لغة كرينا يبا هذا بقى وحي فافاهين أو ديرا ده واحد كله اللي كرته شاشدة أيانو كسوق أرني ويب سايدة ده يولي به وحي تلفن أنا ماشاس أياد كله حري اللي كرتان وبرنامج آدم مهمة مركا كقريب قاعدوا هداد مغشيت برنامج كني إن واحد لقيا بقى إن أوي لتيد حقوق إن ولو كحرنت هاي دتكو إنكم كودا إن سيدا إن عبد الله وشاعي مركا أرين آدم ونعكسن إن هلاقي فائدة أيان ليه لها عبد الله رنتي جبدي يو برنامج أيانو كجنا يا سور تجلي يا مركب برنامج كان أو قيمة هذا مركب صح إن وسؤال أد مهمة إن وناسكم عصتين دو ديسو إن برنامج كان هو برنامج بلاران وحكسو ده شقية هاي ده أدو فربضن إن هاي ده إن قارو واحد بحيان داق لعجات يو مال لجو إن هرجلي برنامج كا قارنا واحد بحيان أجس برتس يو إن محاية إن خو إن خبرت يو أي أرجنمو iyo talo ay galiyeen barnaamijka ee hadaan guud maro in maxaa hayay in hay'adaha kala duwan iyo organizationada ka soo qayb qaatay ee waxa kamid ah in maxaa hayay oo ECHO lafteedu kamid tahay TPT-ECHO kamid tahay oo in ka qayb qaadatay ee waxa kamid ah in Bloomington ee waaxdeeda guriyeynta iyo horumarinta ee waxa kamid ah degmada Carver County loo yaqaan waaxdeeda in maxaa hayay horumarinta bulshada in waxa kamid ah magaalada Edinburgh waxa kamid ah magaalada Roseville waxa kamid ah in degmada Dakota County loo yaqaan waaxdeeda in horumarinta bulshada ee waxa kamid ah hay'ada loo yaqaan Family Housing Fund waxa kamid ah in hay'ada loo yaqaan House Link ee Housing Link waxa kamid ah in hay'ada loo yaqaan yana in International Institute of Minnesota ee waxa kamid ah Metropolitan Council hay'ada loo yaqaan waxa kamid ah in muxuu ahaa waaxda guriyeynta ee magaalada Minneapolis waxa kamid ah in muxuu ahaay waaxda guriyeynta ee heer gobol ee gobolka Minnesota waxa kamid ah magaalada in muxuu ahaay Plymouth ee waaxdeeda guriyeynta iyo horumarinta ee waxa kamid ah in Ramsey County ee ama in muxuu ahaay degmada Ramsey ee waaxdeeda in bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha ee waxa kamida in muxuu aha in iskoolka loo yaqaan Roseville Adult Learning Center oo iskool dadka waaweyn wax ku bartaan ee waxa kamida in Scott County ama degmada Scott ee waaxdeeda bulshada iyo horumarinta ee waxa kamida Southern Minnesota Regional Legal Service and hay'adas ee ugu dambeeyti waxa kamida in Washington County ama waa in muxuu aha degmada Washington een waaxdeeda in guriyeynta iyo horumarinta leela waxad moodaaba in ay dhamaan hay'adaha oo dhan ay isugu tageen ay rabaan in ay dadku ay u gargaaraan mar runtii marka arin aad u wanaagsan marka waxaan leenahay bulshadana daawanaysa iyo waliba dhageysanaysa idaacada KLY 101.7 isla markaasina ay radio ayaga watan ay ka dhageysanayaan runtii halaga faa'iideysto barnaamijkan qiimaha leh oo runtii hay'adaha faraha badan ay idin soo diyaariyeen runtii waxay naga mudan yihiin in la yiraahdo aad baad u mahadsan tihiin maadaama ay nala shaqeynayaan isla markaasina ay doonayaan in ay dadkuna oo dhan ay wada sinaanaan oo hadii ay deegaanadu ay kala duwan yihiin wax laga yaaba inaad meel xun ku jirtid kooka inuu meel sare ku jiro marka waxa la yiri hal la sino guriyaha qof walba uu level ayuu leeyahay income kaaga lagu sameeyin guriga aad degan tahay waa inuu u muuqdaa deegaan qurux badan oo caafimaad aruurtaada iyo adiguba aad ku noolaan kartaan hadii ay bayrado in gunaanadkii barnaamijshi waxaad ku soo gudbinay Cabdullaah barnaamijkan runtii aad u qurux badan yahay dadkana dhageysanaya idaacada KLY iyo Liba TV naga daawanayaba aad baad u mahadsan tahay waxaan ku soo gabagabeyn lahaa in barnaamijku waa kaas waxaad macluumaadkiisa ka heli doontaan website-yadaas ama mareegahaas aan idin sheegay oo Libaana ku soo qori doono in shaashada screen-ka dadka radio-ga naga dhageysanaya hadaan u sheego in waxay kala yihiin houselink.org ama .org iyo in muxuu ahaayay tbt.org/echo ayay ka heli karaan macluumaadka dadku waxay kale la xiriiri karaan in muxuu aha in degmooyinka ay degan yihiin ama magaalooyinka ay degan yihiin in weexaha u qaabilsan guriyeynta iyo horumarinta way la xiriiri karaan
intaas waa macluumaad kale ka heli karaan in waxaan kala dadka ku boori in ku dhiri galina ama ku boorinayna in ay in muxuu aha in ay in ay fahmaan isku dayaan marka ay in muxuu aha guri kareysanayaan ama guri jeerinayaan ama guri la siiyo loo in kama soo baxo in waxyaalaha la saxiixay ama ha waraaq la iska saxiixay waa heshiis la galayo in ay fahmaan waxa qoseeya in aanay u arag qofkan in muxuu hayay in landlordka ama guriga in maamula inuu awood leeyahay in wuxuu doona sameyn karo inay bartaan xuquuqdooda oo ay ku dagaal galaan xaqooda iyo xuquuqdooda iyagoo sharciga ku dagaalamaya oo sharciga ka gudbeen in ay muxuu hayay in resource ka badan ee loo hayo ay isticmaalaan inay booqdaan website-kayada in muxuu hayay TPT.org/echo oo ay ka heli karaan macluumaad aad u fara badan oo qaybo badan taabanaya oo guriyeynta kamida oo in muxuu hayay waxyaalo kale badan oo noloshooda taabanaya ay ku jiro in halkaan booqdaan waa hagaag daawadayaal dhegaystayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa aanu kaga hadlaynay fire housing runtii barnaamij aad u qiimo badan hay'ado fara badan halka ay ku soo diyaariyeen wixii faahfaahin oo dheeraada shaashada ayaad ka heli kartaa runtii waa barnaamij runtii ay isku tag ay hay'adaha oo dhan ay isu tageen sidii loo heli lahaa dadka oo dhan loo sami lahaa haddii uu yahay xuquuqda kan guryaha kireysanaya iyo kan laga kireynayaba inay labadoodaba heshiisada warqadaha la kala saxiixaynay ay ku qoran yihiin inay dadka oo dhan ay wada fahmaan macluumaadka faraha badan waxaad ka heli kartaa websaydada ama informationka shaashada ku qoran wac halkaasi qayb af soomaaliya luqado fara badan ayaa ku jira haddii eeba yiraahdo halkaasina aad si fiican ugu heli doontaan barnaamijkan laga qayb galo runtii barnaamijka waxaa igala qayb galay islamarkaasina inoo runtii wareysi nala yeeshay cabdulaahi xasan genay oo ah maamule barnaamijkani iyo weliba uu la shaqeeyo hay-adda la yiraahdo TBT iyo weliba ECHO oo aan filayo inaad wada garanaysaan cabdulaahi baad mahadsantahay aad iyo aad baad mahadsantahay Liban tan iyo kulan sideenu dambe oo xiise leh waxaan isku dhaafayna asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh